بسم الله الرحمن الرحيم وعن أو نكسن دمام تيم بلا أخيارته أهود أن قال حدي داي وحان مركنا سو قارنا حلقي أنو يدين سو قد من تري أريمها قارك بلشدة قيبه هذا كلا دون عاو أو أنو حلقان كو سو قاد دون برما مشكارة أو أه بوك سيدي هرب الله يدين كو شاقي لغو فري مقارة دن أصلا شليتو أو صوغ دياريي قراغة دا دير وأحمد كيس علي روبلي gubuu gas oo lagu qabtay meshalayto magaalada Oslo oo ay soo diyaariyeen kooxda dhalinyarada ah ee SYC oo isagana gudoomiyuhu halkan la fadhiyo markii hore waxa aan leeyahay in Ahmed Kayse iyo Khalil labadiinaba ku soo dhawaada radio maqal een sabax aad iyo aad baan mahadsantahay adigiyo daadihiyaasha barnaamijka radio maqal oo aan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayno munaasabadan iyo fursadan ay na siiyeen caaw aad ayaad mahadsantahay sidoo kale isagana waxaan ku soo dhaweynayaa Khalil waa gudoomiyaha dadka yar asaguna ururka dhalinyarada asaga ayaa asaguna wuxuu ga ino faahfaahin doonaa hadii ilaahay ka dhigo waxaan ku leeyahay Khalil ku soo dhawow radio maqal aad ayaad mahadsantahay sabax aan waan dhawahay ana waa tahay hadii aynu u gudagalo dulucda wareysigeena waxa ay ku kooban waxa ay ujeedadiisu tahay in aynu ku faahfaahino in buugaagtan faraha badan ee uu ka mid yahay buugishalayto halkan ku soo bandhigteen in inta aanan horta Khalil adiga waan ku soo noqon doonaa in waxa aan su'aalo gaara oo yara kooban horta markii hore ka waydiinaya in Kayse oo aan Ahmed Kayse oo aan leeyahay in sidee buu kugu dhacay markii hore isla ku soo dhawow mar labaad ka sidee buu kugu dhacay jawigishalayto ee ay soo qaban qaabiyeen dhalinyaradan SNYC aadiyad sabax runtii kulankii shalay aanu lahayn ku saabsanaa dafurka buuga cusub ee halka qabso oo soo qabqaabiyay ururka dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Oslo ee dalka Norway SNYC runtii wuxuu dhacay si aad iyo aad u heer sareysa waxaan ka soo qayb galay bulsho farabadan oo isugu jirta noocyo farabadan oo kala duwan dhalinyaro iyo waayeel arday shaqaale aqoonyahan waalidiin waxaan oran karaa runtii wuxuu ka mid ahaa barnaamijyada ugu qiimaha badnaa ilaa hadda intii aan qoraaga ahaa ama aan sameeyay bandhigida buugaagta ee qabsooma ama aan ka qayb galo waxaan runtii mahadgaar u jeedinayaa guud ahaan shacabiga reer Norway gaar ahaan Oslo iyo gaar ahaan ururka dhalinyarada oo hawshan si aad iyo aad u heer sareysa u soo qaban qaabiyay Ibrahim Caawal kan la fadhiyan leeyahay runtii hawl fiican ma qabateen ana sidoo kale mar lab saddexaad mar labaad ba soo dhawaan ku leeyahay waan kugu soo noqon doonaa waxaan doonayaa su'aal yar oo kooban inaan weydiiyo Ibrahim ama Khalil hadba sida loo yaqaan oo ah gudoomiyaha ururkan SNYC Ibrahim waxa aad sameeyseen si aad u qurux badan baashalayta u soo bandhigteen buugan dad aad u fara badanna way yimaadeen sida idinku suura gashay inaa ma aragtay sida quruxda badan isugu taxalujisan oo u soo bandhigtaan buugan aad u mahadsantahay dhamaantiin waan salaamayaa dhageystayaasha raadiyaha Ahmed iyo sabax dhamaantiin horta farxad weyn iyo sharaf weyn ayay noo tahay inaan ku soo bandhigno Oslo ama aan dahfur ama aan marti qaadno dahfurka buugan isagoo uu qoray Ahmed Kayse runtii waxaan noogu suurta gashay waxay tahay Ahmed aad baa san qanaa mudafac baa san qanaa waxaan noogu marti geliyay aniga iyo gudoomiyaha xeenka Cabdalla Stockholm muddo dhowr usbuuc lagu joogay ka hor marka ayadoo aan sanadkii hore dabeeqadiis markii buugu u dhameeyay in aan ka wada hadalno inaan buugan u soo saari doono insha Allah taala bandhig u sameyn doono waxaan noogu dhaliyay waxay tahay marka koobaad madama aan nahay dhalinyaro ka shaqeeya arrimaha bulshada gaar ahaan dhalinyarada identity aad ugu mashquulsanahay waxbarashada abgelinta iyo tayeynta dhalinyarada sidaas daraadeed inaan kor u qaadno codadka dhalinyarada mar walba inaan wax ka dhigno yacni horumarkoodana aan boonboonino dhiirigelinana jiilalka kalenta iyo kuwa naga sii hooseeya iyo kuwa soo kacaya iyo kule taas ayaa ugu horreeyay wax ugu horreysa oo waxaan ugu magac darnay barnaamijkan wuxuu ahaa kordhi kororso qaybna ka noqo ololaha kobcinta maskaxda marka taas ayay ahayd ujeedada ugu muhiimsaneed dad fara badan ayaa nagala soo qayb galay dhalinyaro fara badan ayaa nagala soo qayb galay oo aad u xiiseynayay barashada afka qaar badan oo afka aad u yar dhibay way iska jiraan laakiin horumar wax wanaagsan ayaa ahayd aad baan ugu faraxsanayn xitaa waxa arintaas ka sii farxad badan buugga markii meesha lagu soo bandhigay boqolkiiba tir aan ku qiyaasnay 90 ilaa 95 dadkii ka soo qayb galay buugga way qaateen taas markii waxay ku tusaysaa aad inuu barnaamijka noogu hagaagsanaaday dhammaan garab waxaan u mahadcelinayaa alleena dhamaan dadkii garab ka naga siiyay bahal saxaafada oo nala joogeen ee dhamaan adiga oo sidoo kale tan nala joogay dadkii kalanta siyaasiyiintii wax garadkii bulshada qaybahooda kala duwan kulligood
أحمد إن ما موضوع ما قاعد أبكر لكن أد أي أمهات سيهن وأنا أمهات علينا إن أد يا أد بعض ما حصلت هاي إبراهيم وحي أحيت رنتي شوي أد وقروح بدن أو مركي علشان ماشي سيدي دتكو أي تعلي سنة ين يسدا أي ماركتي دتكو إم بدن واحد واحد شرتي إن ربتي إنا اعتماد لكن وقت وأنا أسامحين سببت هذا ترتيب من أسواقته أنت كلنا إنا إنه إذا عدا وقف في النهار دي لهي كدقسي أي إن بعد ما وحتر بالشدة وقولي هاي أرين كاني إن أريمة كلا أو فربضنا وصلنا سوكلنا سيدا شكتي إن وحنو يدنا الله يدين كفر ديا إن عاد إن سيدنا كلا أسواق بن قابسان ويشقدين شريت شقاء ذو قروح بدن بيا هاي أدي أدوح كستو إن هرمرك بالشدة إن رح ذا أدوه من إن شاء الله تعالى قيما كلا بالشدة نحن قاعد سنة إن قرب نسيان وأنا واجب أن نسار وحل إسكبر هاي ما هنقف والبؤ إن موادن إن قف والبؤ إن ما قاعد سوام عليه هديه إن كنا حيا وإنه إن مشان وحنا جيال وقرينا مرك إن كوز شقينا دمانتين بدليد إن وحيلها فشحون إن جيال وده كان خرمرنا أن أسمين أنا كان أن بلشد إن إيدت كان أن وحي جلينا مرك إن وأنا مد دمانتين لجود سوا أدين كنا عود كسكر وقدم وواجب كين أد يا أد وهاول أن نقطع الله يدنا قيب والبحر ويبلشد وهررها إن وده قبنا إن هدي أتين دلير هذه أنا هاي بعض الصحافة ضبا إن إبراهيم أدي أدي بعضهم حصلت هاي أنا قدرت كوكس ونقول دهنا تعلى دور شر أو كلا إن كوكس عسون هذه لهيك دقوا مقال راديو أو أي ندب حليد دهنا إن إمك وحين دلوع دي يبوق عيان هو سكون قنينا وح عن إن كنا قندونا أحمد كيسي إن أحمد كيسي وح ويان بوقك بوقني ما هبوق وجوه رئي عن إن أذقرته إن دور بوق عيان أنت عن مكتردو ده هي أذقرتي إن وح ترتي لبض يكون يطبنكي بوقاجي وهرئي بان في ليا إن إنا إنه إن هل كان كولنا يدنا سلاس وقلا عن ورئيس كذا قاضي سكون قابن إن أنت عن وجود جيلنا هذا بفعل هذا بوقه وحن دوني إنا وح كاويديو إن buugii kugu horeeyay goorta aad bilowday iyo wuxuu gaadiga shakhsiyadaadaba in aad dhageystayaasha in dhageysanaya aadan hawada uga gudbiso aadi aadan runtii marka anigu ahmed kaysaal rabaal hada sida aad magacayga hor u sheegtay bulshada inta aan aqoon leh barasho wanaagsan hadda waxaan deganahay ku noolahay dalka Sweden waxaan wax ka bartay aqoonta saxaafada iyo arrimaha tayeynta carruurta qayb tarbiyada loo yaqaan een waxaan ka soo shaqeeyo kala arimaha bulshada oo aan muddo dheer ka soo shaqeeyay intii aan dalka joogay iyo hadda oo aan qurbaha joogaba een dhanka qoraalka laftiisa muddo hore ayaan bilaabay een laakiin qaab buug inaan u dhigo waxay bilaabantay iyadoo 2007 oo saad sheegayso buugigu horeeyay halkana ku kulanay 2010 oo aha buugigu horeeyay oo magaciisuna aha halka gadayo marka runtii arimahaasi waa arimaan xiiseeyo aan jecelahay aan isleeyahayna waxyaabaad ku fiican tahay marka hadii askarato dee waxaad kaalin ka geli kartaa ama aad ku hagi kartaa qaybta aad wax ka qaban kartaa ee bulshadaadu u taraysa een aad iyo aad ayaad axmed u mahadsan tahay marka buuga halka gadayo oo aad magaaladan Oslo keentay 2010 oo aan goobti isagana aad ku fidinaysay ama aad ku furtay aan goobjo ka aha nasiib wanaagna aan noqday ba shakhsigii ugu horeeyay ee marka asagu iibsaday een waxa kuugu xigay marka buuga saddexaad oo asagana magaciisu yahay ka aan buugi labaad oo isagana magaciisu yahay een halka qaado hal aan ogaaday ha sawir runtii buugaasina wuxuu soo baxay 2012 een waxaanan keenay Oslo lafteeda 2013 oo aan ku qabannay Greenland xarunta shirka ku yaala runtii markaasna aan la kulmay dad fara badan oo reer Oslo ah oo Ibrahim lafteeda kan fadhiya oo ha habeenka qofkii xidhinay barnaamijka runtii buugaasina wuxuu ka hadlayaa ururada bulshada ee mutadawwicnimada ka shaqeeyay arrimaha bulshada dhinacyada badan ee kala duwan ka shaqeeyay sidee ku bilaabmaan sidee ku horumari karaan iyo hadii ay burburi karaan maxaa burburin kara ama sababaha daciifin kara jiritaankooda kuwaas oo aan ku saleeyay khibradaydii aan u lahaa arrimaha bulshada iyo ururada gaar ahaan oo muddo 10 sano ka badan aan ka soo shaqeeyay aan dib u fiiriyay aan eegay bulshadkan soo marnay iyo waxyaabaha ka soo ogaaday si bal dadka naga dambeeyay hadda ku dhex jira hawlaha ama hadda ay cusubta bilaabay bal inaan khibrad ka siino runtii barnaamijkaasna si fiican buu dhacay buugaasna dad badan ba ka faa'iideystay waxaan rajaynayaa insha Allah taala kan cusub hadda iyo kuwa dambe iman doona sidoo kale inay noqdaan buug dadka iyo bulshada wax
ku talo aan faa aad iyo aad in gaar ahaan anigu waxaan akhriyay buugaaga hore ee ah in halkaga dayo in waxa igu xiga kan cusub oo aan wali isaga dhameyn laakiin isagana aan jecelahay in aan dhameystiro in runtii buugaaga hore aad buu ii anfacay oo aniga laftigayga waxyaabo aad u fara badan baan ka faa'iiday ee waxaan jecelahay bulshadeena dhageysanaysa dhamaantoodba iyaguna in ay iyaga iyo kuwa kale la midaba iyo kuwa dambeyd soo wadaba ay wax badan ka faa'iidi doonaan in ka kuugu xigay marka oo saddexaad oo ah kan cusub ee hadda aynu hayno in oo asaguna ah in halka qabso ayaad asaguna sidaan aynu sheegnay kanaad hadda shalay ta furtay in isagana bal in yaro koobno faahfaahina si fiican in buugan halka qabso in isaga laftiisu waa buug cilmiya ama buug aqooneed in ka hadlaya arrimo fara badan oo wax u taraya qofka bini'aadamka ama ay akhriya oo uga jawaabiya ama ka ogaalsiinaya arrimo badan oo qofku taaban karaya in tusaale ahaan hadan soo qaadno kale dadkiina qurbaha jooga maanta dalkan galbeedka waynu nimid dunidan oo dunidina runtii maanta intii aynu ogeyn way isaga furantay oo aad baa la isugu socdaa waa la isla degay meelo badan baa la isla joogaa xadaaradaha noocaas iyo fursadaha noocaan ee la helay ma waxaynu noqonaa dad ka faa'iidaysta oo fursadaha maanta jira la falgalo oo si fiican wax uga qabta oo uga barta oo uga ogaada se waxaan noqonaa dad ku dhex baaba oo ku dhex fasaqma su'aalahaasoo kale runtii muhiim u ah bulshadeena qurbaha joogta iyo guud ahaanba wuxuu ka siinaya jawaabu ka siinaya sidoo kale wuxuu ka hadlay arrimo badan oo ka mid ah arrimaha dadkeenu ku wareereen tusaale ahaan kale qabiilka qabiilka su'aalaha uu ka jahal tirayo qofka waxaa ka mid a qabiilku ma wax aynu isku kala garanaa oo sidii ilaahay u abuuray ugu talagalay ee aad u ogaanaysid qofka aad dhexlaysa iyo kaad guursanaysa iyo ka aanad guursanaynin iyo guud ahaan raximkii iyo xiriirkii aad lahaan lahaydeen ehelkaaga iyo qaraabada iyo wixii lamid a mise waxaynu ka dhignaa waxaynu isku gumaadno su'aalahaasoo kale iyaguna uga jawaabaya runtii bulshada oo aqoon fiican buu ka siinaya waxaanu leeyahay waa wax loogu talagalay inaan isku kala garanee maaha waxaa loogu talagalay inaan isku gumaadno amaan isku baabiino marka runtii aqoon fara badan oo noocaas oo kale oo aragtiyo ku saleysan cilmi ayuu soo gudbinayaa buuggu waana buug kooban oo si farshaxnimaana runtii u qoran oo qofku aan ku dhex daalaynin waa tahay waan arkay baan umaleynaya qoraalka waxoogaa baan ka eegay runtii waa buug si yaroo fudud loo fahmi karo qof walibana sida ugu quruxda badan uga faa'iidaysan karo waxaan doonayaa saddexda buugba waxaad u bixisay su-aalaan dib kuugu celiyo kale saddexda buugba waxaad u bixisay magacyo kookooban haddana micno weyn xambaarsan isku qaafiyadna u muuqda intee in leeg bay kugu qaadatay inaad hesho saddexdaa magac sala aad fiican sabax runtii waxaa ka ugu horreeyey ba ayaa dee u noqday kii iba furay ama bilaabay silsilada tan noocaanah ee buugaagta ee halka ku salaysan buugga hore ahaa halkaga dayo oo buuggaas wuxuu ka hadlayay sida aad adiguba ogtahay ama dadkii akhristay ba ay arkeen qofka dhiirigelin buu siinayaa dadaalka nololeed ee laga rabo iyo dariiqa ugu mari karo marka buug wuxuu ka kooban yahay laba qeybood ah tusaalayaal uu ku dayan karo iyo talooyin uu raaci karo marka qeybta magaca sideeta waa qeybta tusaalayaasha ee dadka bini'aadanka ah ee dadaal sameeyeen naftoodii gartay ee wax qabtay ayuu halkaga dayanaya qofku marka buugtan dambana waxay un raacday qaabkaasoo kana hal aan ogaaday buu noqday labaad oo halkaan ogaaday ee buugga ku taala ay tahay khibradaydii waxaan kasoo ogaaday inaad khaldantaa inaanay ceeb ahayn laakiinse inaad khaladkaaga waxkaba ka baran weydaa ay ceeb tahay kana halka qabso weeyaano aqoonta fara badan ee macluumaadka ugu yaraan hal wax ka qaado oo ka baro oo kala soo dhex bax buugga weeye in ka badanna way ku furantay dee oo laguma diidawaxaa jirta buugaagtani waxa ay xambaarsan tahay runtii wax aad u qiimo badan oo da'yarteenna uga faa'iideynaysa runtii iyo dadka waaweynba sidee ugu haboon in looga faa'iideysto ayaad u gudbin lahayd bulshada soomaaliyeed iyo dhallinyarada ku dhegeysanaysa intaba runtii saad sheegtay dee buugtu noocay doonta ha noqoto afkay doonta ha noqoto ha ku qornaatee waxay xambaarsan yihiin aqoon qof kastaana wuxuu qofka kala dhaamaaba la yidhaa ama uu ka aqoon badan yahay maaha intuu ka da'wan yahay waa intuu ka akhris badan yahay haddii aad tahay qof labaatan jira oo aad akhriday labaatankaas sannaba intaad nooleed waxa waxaad dhaantaa ama aad ka aqoon badan tahay qof boqol sanno jira oo isugu aan waxba akhriin marka runtii dhallinyaradu dee way dadaalayaan waana loo baahanya in dadaalka lasii badiyo oonu qofku noqdo qof akhriya oo gurigiisa shandada uu sito goobtiisa shaqada meel kasta buug waa in laga
aghelo ama uu ka agdhow yahay in taasi waxay keenaysaa in aanu noqono bulsho runtii aad u aqli badan ee cilmigeedu sareeyo wax badan u baxsan yihiin ogaan karta ee nin ba laga hayaa dadkii hore noolaa wuxuu yiri marka magaalada imaado meesha ugu horeysan raadiyo waa library ama maktabada ee runtii waxa halka aad ka arkaysaa in qofkaasi yahay qof aan ku fakaray aqli dhisid aan oo rabay inuu horumar naftiisa gaarsiiyo buugaygu wuxuu si gaar ah uga hadlayaa arrimo badan oo sida tacliinta kale ay ka hadlayso oo qofka loo baahan yahay mowduuc ku yaala wuxuu leeyahay een tu kasto laga gaadhaba ma dhamaato tacliintu een ma aha in hadan san gandari ka baxay ama dugsi sare inaan idhaahdo ma weyn dhamaystay waxaadii waan dhamaystay wali waa inaan maaragtay aad iyo aad geediba ay haday jaamacad iyo kale haddii qaato shahaado koobaad inaad saas u kala ma waxa weyn noqono bulshadeenu bulsho qofku uu ila markuu nabiga ba xadiisa ku laha qofku waa in wax barasho calaahay salaam inuu qofku wax barasho u furnaato markuu dhashay ila markuu dhimanayo maalin walba wax kororso adduunku isbedelaya wax cusub soo baxaya waa inaad noqoto qofku sidoo cuntada ugu baahan yahay maalin kasta u qaato qof aqoonta inuu qaato ina waa tahay hadii aan buuga dib ugu soo noqdo ee Axmed Keysi ee waxa jirta qayb aan anigu si gaar ah uga helay sheekay yar oo si gaar ah aan jecelahay inaad noo farfaliso oo ah in isku halayn hawl kuma qabsanto kuma qabsanto marka san doonaya bal inaad bulshada waxoogaa u faahfaahisa iyo ujeedada iyo sida maartay nuxurkay xambaarsan tahay adii aad runtii in aragtidaasi ku qoran buug ee ah isku halayn hawl kuma qabsanto in waxay tilmaamaysaa ama ka sheekeynaysaa in shaqo loo baahan yahay in la todde hadii qof kastaaba qof kale ku eego aan wixii qabsoomeynin markaas sidii taas looga baxo ama looga gudbo waa in shaqadii cidii lagu tala galay ee loo diray loo xilsareen qabato in sheeko waxay xambaarsan tahay mowduuca ku taala aan qosolna xambaarsan farintii gudbinaysa oo aad u qiimo badan waxa leedahay waxa shaqo loo diray afar qof oo magacyadoodu kala yihiin qof kasta qof qofun iyo qofna qof kasta wuxuu ku qanacsanaa in shaqada uu qof qaban doono waayo qof uun ayay ahayd inuu qabto laakiin qofna ma qaban qof ayaa xanaaqay waayo waxay ahayd in shaqada uu qof kasta qabto qof kastaana wuxuu u haystay in qofuun shaqada qaban doono laakiin qofna wuxuu ogaaday in qof kasta aanu doonayn inuu shaqada qabto waxay noqotay in qof kasta uu eedeeyo qof iyada oo qofna aanu qaban shaqadii ay ahayd in qof uu qabto runtii waa sheekay isku soo noqonaysa aad baan uga helay Khalil waan u malaynayaa ma soo gaadhay cutubka isaga ah oo akhriskaaga ma soo gaadhay kala taamiga horeysay ma soo gaarin laakiin cutubka waa akhriyay oo aan sidii kolom maamul mukti marka adbalo akhri dabcan waxa way wax islaahay waxyaalaha ay u baahan tahay bulshada in laga dhiso ay tahay xaaladahaas anigaan inta badan focus kuma saarno meelaha aan caabaha kulana waxaan maqanaa dhaqankeena in la qariyo qofka oo xaybta ee ma qabsoomaysaa markuma soconayso in focus kala saarno muhiim marka in waxa aaminsanahay hadii wax qof walba uu qof kale ku halaayo qofna qof eedeeyo marka ugu dambeeyso qofna shaqadii qaban maayo marka adban oga helay dabcan waana aad waxay ahayd axmed runtii aad iyo aad ayay sheekada yar ii qancisay oo aan uga helay runtii in qaabka ay wax u dhigayso iyo sida ay murtida ay xambaarsan tahay oo ah macnihii hawl banaan sida aan kala soo dhexbaxay taalo bulshada u taala haddana la isku halhaleeyay ka bacdi sida ku dayacantay ha marka buugani qofka haduu akhristo waxaan jecelay inuu iyada qoramahay waxyaabo kala fara badan ay maaragtay in qofka ay xusuusin doonto ana oo qofku qabsan doono tahay dhamaantii baqiyar tahay wada naga dhageysanaysay waxa la soo gaaray guntii iyo gabagabadii aanu barnaamijkan ana qora bandhiga buuga Axmed Keysi aanu ku soo gabagabeyn doono ana Axmed Keysi waxaan doonayaa inaan ku waydiyo in halkee ayay kala xidhiidhi kartaa bulshada buugaagtan ana sidee baa loo heegli karaa sidee baa halkee baa ugu fudud aad iyo aad bulshada reer Norway waxa ay kala xidhiidhi karaan ururka dhalinyarada SNYC waxaan la xidhiidhi karaan telefoonka ah 94 78 43 73 een halka haday waan way heli karaan waana la soo xirdi karaa in waxaan inta ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni aynu ugu magacdaray bandhiga buuga Axmed buugaagta Axmed Keysi iyo halkan oo gudoomiyaha Ibrahim uu la socday ururka dhalinyarada SNYC oo asaguna ahaa in gruubkii shalay ta soo diyaariyay ama suurta galiyay buugani ina uu maaragtay la soo bandhigo een waxa aan doonayaa labada erey ugu dambeeyay in aan idin siiyo ee aan u gudbinaysan bulshada Ibrahim
طبعا نوحان لنا بلشادو هكور ريانو وحاخرسكا مدول بأمد إيكا وحاخرس بضانتها إيكا أقوم بضانتها مدول بأمد إيكا أقوم بضانتها إيكا هرمر بضانتها نقفل بأصمالي إيهن مسؤولي شخصا إسكسارو إنو أخريو إيهن خاصة مركان كهذا إنو أديد تيتيق إيا أفكا إيا وحا أودان مركو أمد وحا لو بهايا إني أخريان أفكو ذا كي قري كران إنو قرأ كي أن قري كران كوالو قري إنو أخريو وكيقب نقضو وطاقيرو سيلو إلالي جريتانك أمد وواحد كليو وايا أفكا صمالي وواحد كليو ومانتا ummada soomaalida ee laga soo raacay adiyad oo wax kaliya kamid ay santaa hanti ahaan waxa la oran karaa oo wax kaliya laga soo raacay laga soo raac maantaan markaa inta kaliya oo kumid heesana markaa in ummadu ha ilaaliyaan dhaqankooda iyo turaadkooda sidoo kale inta in qaybna ka noqdaan oo olaha in kubcinta maskaxda insha Allah ta'ala saasoon ku soo gubeyn adiyad baad maadsantahay xaqiiqsan salaax maad santahay adiga iyo baaxada daadihiyaasha radio maqal in guud ahaan waxaan u mahadnaqayaa bulshada ina dhageysanaysa iyo guud hamba bulshada Reos le Reo Norway ee waxaan uga mahadcelinayaa soo dhaweynta iyo ka soo qayb galka iyo jacaylka ay jecel yihiin afkooda iyo dhaqankooda iyo buugtooda waxaan leeyahay runtii dewaantaas aynu sii badino oo ku sii dadaalno insha Allah ta'ala mustaqbalkana guul inta ka badan ay rajaynayna aad iyo aad in anaguna hadii aanu leenahay nahay baahda maqal radio oo isku duuban in Axmed Kayse iyo Ibrahim labadiinaba waxaanu idin leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sida quruxda badan ee waqtigiina noo soo siiseen in barnaamijkii gaarka ah ee aanu ugu talagalay in soo bandhiga buugaagta Axmed Kayse caawa inta ayaan ku soo gabagabeynayna inta aynu mar labaad hawada ku kulmi doono waxaanu idin leenahay sida iyo nabad galiyo مسكح دي قلبي قام وجدها ديك يومان كاتكم إلى الكمر